السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسؤاله طلب حنتا إنه كسبان شرني أهون سي صوت إنه صوبان لقنانا يهان شرتي مركزتا سبب أي سوء قدبيان إنا ينوى أبوران معنا وحين كسوء قاعدان دونا مقال خيري كوبان إن أي متلاكو سينو نين أضايا أو يدي سادة حلي وليغي يا أبيت كي يا الله هاي هوين إذا ما حاس كيغا قلمي ما يدي بل سادة حلي هوين إذا سببتا أي قلمي ده ودي دي وين شاء الله إيجي دونا وحي الوحا قبا هوين شرفا ودين عانولوش عادي قامركا قوش الله قي ما دو أنا دو قوبا قيبو يدي أنا قانا قرب بضان السيسي oo markii aan guursaday wax badan oo iga kala daasara isku kay ururisay oo i dhiibisay oo i taagtay oo iga dhigtay buu yiri qof ma jiraan oo toosan oo qeyrkii wax la qaybsanaya bal iskaba dhaafina wax la qaybso ragii la midka ahay dhaafisay qof aan nolosha wax badan uga mahadnaqay oo aan uga xamdi naqay oo in badan noloshayda qayb qurux badan oo la taaban karo oo aanan abaalkeeda koobi karin igu biirisay buu yiri waana qof dumaro inta noloshayda ka hadhay aan jeclahay buu yiri inaan ku dhammaysto oo haweenkii kale oo dhan indhahooda iga xidhay laakiin wuxuu yidhi saddex xilli ayaa haweenaydaasi nolosheeda intii aanu wada noolay ay iga ilaalisay inaan gogol iyo galmo ku sameeyo xilliga koobaan waa layrka oo nooshidan layrka oo nooshidan inaan haweenaydaa gogol iyo galmo aan la sameeyo waa dhici weyday buu yidhi xishood saayidan oo iyada dhinaceeda ka imanaya ayaana sababay layrkaas weli jidhkeeda caadi uma arag aniga oo gogol ku samaynaya oo gogol la samaynaya oo galmo la samaynaya jidhkeeda maan arag layrku way bakhtiisaa igamana yeesha si kasta haddaan isugu dayay arrinta kale waa xilliga maalintii maalintii inta aan ceedu soo jeedo oo dhanna nolosheeda intaan wada noolayn haweenaydaas gogol maanaan wada samayn gogol maanaan wada samayn xilliga kalena waa xilliga intaanu awlaada helnay ubadkayagu ay soo jeedaan ee habeenkii aanay seexan mararka qaar waxaa dhacday buu yidhi anigu waan iska daalanahay oo caruurtu qaarkood ay wax iska akhrisanayaan ama qolaal kale ay ku jiraan oo aanay ama fasax ay ku jiraan ama xaalado kale ay iskaga jiraan oo aanay wali seexan laakiin anigu waan shaqo tegayo oo aan doono xilli hore inaan muraadadayda iyo howlaha igaan sii dhammaysto taana ma yeesha buu yidhi ilaa caruurtaasi ay dhammaantood seexdaan oo kadibna gurigu aanu qolaalka aan qol qura laga hadlay aniga arrintaasi ima suura gasho wuxuu yidhi saddexdaa arrimood oo mararka qaar aan aniga yaro dhiba buu yidhi oon israaxdan iyo umalaadee suuragalba maaha waxani ayuunba ku arkay buu yidhi inta kale waa qof lama taabtaana oo aan iin lahayn saddexdaa waa ku qaatay waana kula noolahay dhibaato sidaa u weyna iguma hayaan laakiin sababta aan kugu soo gudbinayaa waxay tahay ma jiri kartaa buu yidhi qaab haweenayda aan ku furfuri karo oo markaas ay xaaladdaas aanu kula saaxiibi karno saaxiibtinimadeeda intay aad u badato kadibna arrimahaasi ay suurageli karaan aad buu mahadsan yahay ninkani waxa uu ka hadlayaa haweenadiisa sharafta badan saddexda dhibaato ee uu ka cabanayana uu ku qaatay iyadana qiimaheeda kale qiimo uu jari kara maaha laakiin saaxiibtinimada say u fogaan lahayd ayuu kuna weydiinayaa oo markaa dad aada u saaxiib ay noqon lahaayeen haweenayda haweenka adduunka oo dhan gaar ahaan haweenkeena soomaaliyeen waxaa jira dad primitif ah oo aada dhaqanka ugu adag oo aan xagga dhaqanka aan laga marin marka arrintan ay ninkani tilmaamayo waa arrin dhinacii dhaqanka ka imanaysa marka waxaa muhiimahuun inay mar haddii ay sidaa tahay oo dhaqankii adkaa ee waxoogaa yare qallafsanaa ee very tofka ahaa ayaad moodaa haweenaydu inay weli sii haysato markaas isku soo dhowaanshihiina waxaa ka mid a sheeko badan inaad samaysaa adiga ku dhaadu inaad nin furfuran aad noqoto ayaa ka mid a
oo si fiican xaaskiisa ugu sheekeyn kara waqti dheer la qaadan kara arimahaana uga dhigi kara arimo iska normal ah oo caadi ah sidoo kale ninku inuu xaaskiisa amaano waa muhiim haddii xaaskaaga aad u amaanto xilliyada ay munaasib ka tahay waxaad ku amaanaysaa wax run ah tahay waxay ka qayb qaadataa saaxiibtinimadeen waxyaabaha walwalaagsan ee xaasku ay sameeyso abaalmarin in laga siiyo oo ninku uga abaal gudo waxay keentaa saaxiibtinimadeenu inay badato haweenaydu haddii ay tahay haweenaysa u qiimo badan saddexda arrimood haddii ay ka tanaasuli waydo inaanad wax dhiba u arkin oo noloshiina saa quruxda badan aad u sii wadataan ayaa kugula talin lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.